beelaha diga gobolka Shabelle dooyay oo toddobaad ka hor sheegay inay ka madax banaan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta mar kale shir ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan oo looga hadlay marxaladaha ay soo mareen beelaha diga gobolka Shabelle dooyay iyo waxa ku kalifay inay haddu ku dhawaaqaan maamulka dooy Shabelle State, dhanka kale guddigan ayaa ugu baaqay dhalinyarada iyo sidoo kale beelaha diga gobolkan in ay ku tashtaan maamulkan cusub oo hadda lagu dhawaaqay. Kenada wuxuu daaran yahay baaq aan ugu jeedinayno dhammaan muwaadiniinta dooy Shabelle meel kasta ay joogaan in ay state-ka cusub oo lagu dhawaaqay in ay taageero xiil iyo hooba ay la garab taagnaadaan sidii gudaha Soomaaliya iyo dalalka dibadaha ah meel kasta ay joogaan muwaadiniinta inay state koodo ala ay hal maamul goboleedka cusub sidii loo yegleeli lahaa doorasho loo aadi lahaa oo maxaa la jiray dadka iyo deegaanka gudaha oo dhibaatadooda loogu arisan lahaa hadii hoggaan aan la helin ummada la iskuma keeni karo mana laga guuleysan karo nabadiidna laguma guuleysan karo. Waxaa muhiim ah in aan marka hore maamulkan yagleelno meel kastoo aanu joogno inaan macnaha dhaqaale isku darno gudaha la isugu yimaado erge oo maxaa la jiray dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka dhammaan hoteelada magaalada xamar sida hotel Jaziiro kale la isugu yimaado waqti lagu ballamo ala ay xaal maamulka meeshaas loogu dhawaaqo. Annagu guddi daadihinaya ilaa dooy Shabelle maamulkeeda si rasmi ah loogu dhawaaqay guddi daadihinaya ayaanu nahay. Manihi maamulka rasmiga ah maalintii dooy Shabelle ayaheeda ay ka tashato oo maxaa la jiray hogaamiye ay doorato golo wasiirro ku meel gaar ay doorato oo maxaa la jiray masalaad oo maxaa la jiray golaha deegaanka ay doorato maalintaas ayaan anagu ala ay xaal ka xorowayna. Inta u dhaxeyso waxa weeye waxaan idin haynaa hogaankii si ku meel gaar ah waxaan idinku baraarujinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad aayihiin ugu tashataan xamar isugu timaadaan oo maxaa la jiray maamulkii ay u dhammaystirtaan. Annagu waa daahfurnay intii aad ugu soo tashanaysaan maamulkii international community-ga iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka intaasba waxaan gaarsiinaynaa maamulkan sidii loo yegleeli lahaa loo aqoonsan lahaa oo maxaa la jiray xuquuqdooda dadkan ay u heli lahaayeen. Intaasaanu ku shaqaynaynaa rag badan baa iga dambeeya waxaan warkayga ku soo gabagabaynayaa reer dooy Shabelle ala iyo xaal meel kastoo aad joogtaan inaad hawsha idin hortaal sidii aad ku dhammaystiri lahaydeen ummada loo badbaadin lahaa maamul oo maamulada jira la mid noqon loo heli lahaa intaas inaan ka wada shaqeyno. Magacaygu waa Axmed Mursal Xuseen kana soo jeeda gobolka Shabelle Hoose gaar ahaan degmada Afgooye boqortooyada Galadi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maamul state-kan dooy Shabelle la dhisay ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waana taageersanahay hiil iyo hoobad oo garab taagannahay waxaana leenahay guul. Ka dhalinyar ahaan waxaan u taagannahay dooy Shabelle state in maamulkeeda la dhiso. Sidoo kale waxaan rabnaa dhalinyarada joogta labada gobol dooy iyo Shabelle in ay u istaagaan ay u midoobaan qadiyadooda. Waxaan waa qadiyad shaqsi ma lahan aniga qof shaqsi aan ahay anigana ma lahan kara dooy Shabelle. Dooy Shabelle way naga weyn tahay dhammaanteen waxaan hubannaa calankan la yidhaahdo dooy Shabelle state. Marka waxaan rabnaa ka dhalinyar ahaan inaan aan taageerno maxaan ku dhahdaa dooy Shabelle state. Waxaan anaga iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne waxaatahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed waxaan kaa rabnaa inaad taageertid dhismaha dooy Shabelle state. Maanta shirkan aan isugu imaanay waxaan kula hadlaynaa ama baaq aan u diraynaa dhammaan jaaliyadaha reer dooy Shabelle state hadday joogaan Soomaaliya kuwa jooga Soomaaliya deegaankii kuwa ku sugnaa kuwa gobollada ku sugan gobollada dooy ku sugan jaaliyadaha ku sugan Puntland
jaaliyadaha ku sugan Yurub, Ingiriiska, Amerika, jaaliyadaha ku sugan Carabta ayaan kula hadlaynaa shirkeenan maanta. Ujeedkiisuna wuxuu yahay inaan cadeyno u sheegno shacabkeena laga bilaabo 23 bishii Abriil oo ahayd xafladii lagu daahfurayay calanka Dooy Shabelle astaantiisa, in aad ogaataan inaad maamul leedihiin, inaad ogaataan in maamulkan uu yahay maamulkii iyo calankii aad ku heli lahaydeen nabad iyo barwaaqo iyo isku socod iyo horumar aad ku heli lahaydeen uu yahay. Walaalayaal, si aad la wada socotaan deegaanada Dooy Shabelle State, dhibaatooyin badan ayay soo mareen, dhibaatooyin badan ayay haddana ku jiraan. Maadaama dhibaatooyinkaas laga bixi waayey maamulkan fadhiidka ah ee Baydhabo fadhiya ee Koonfur Galbeedna uu dhibaatooyinkii sii labalaabay, dadka deegaanka ayagoo aayahooda ka tashanaya xaqna ay u leeyihiin inay nidaam suubsadaan sida dadka kaleba ay nidaam u suubsadeen, dastuurkan u fasaxay qodobkiisa 48-aad oo dhahaya hal maamul iyo hal gobol iyo laba gobol markay isku darsamaan israacaan si voluntarily ah ay go'aan qaataan, waxay xaq u leeyihiin inay noqdaan state oo ay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa federaal, federaal micnihiisuna waxa weeye maadaama laba gobol oo waaweyn aan degannahay, Dooyna waa gobol, Diinsoor waa gobol, wixii hadda ka dambeeya Diinsoor kama tirsana gobolka Bay. Diinsoor waa gobol gooni u taagan, waxaana la yiraahdaa gobolka Dooy ee Diinsoor iyo gobolka Shabeelaha Hoose oo la isku daray waxay noqonayaan laba gobol. Dhulka baaxadda leh haddaan soo carbaabo Diinsoor ka bilaaw ilaa Kismaayo afkeeda, intaas dhul oo 400 oo kiilomitir ka badan waay, 500 kiilomitir ka badan waay, haddaysan ka badnayn, waa laba gobol oo maaragtay dhul weyn leh, barwaaqo ah, bad leh, webi leh, cidnoo diidi karta inaan maamul samaysano ma jirto. Haddii ay jiraan dad annaga maamulkeena diidan, waxaan u aragnaa dad diidan inaan shacabkeena dhibaatada ka saarno. Si kastoo ahaato, waan ka difaacaynaa, waan maaragtay ka gudbaynaa caqabadahooda. Walaalayaal, sidaad la socotaan deegaanada Dooy Shabelle degmooyinkeeda hadda waxaa ka socday dagaalo, Diinsoor dagaalaa ka socday, dhibaato ah, qabiilo la isku diray, fidna laga shaqeeyey. Si maaragtay dadka maskaxda loogu sii gumaysto, gobolka Shabeellada Hoosaas oo kale qoryooley dagaalaa ka socdo, maxayin dagaalada socdo u dhexeeya dadka walaalaha ayaa isku diray. Annaga waa ognahay haddaan siyaasiyiintii Dooy Shabelle nahay, haddaan nahay guddigii howlwadeennada Dooy Shabelle aan nahay, wax kasta waa la soconaa. Dagaalkii u dambeeyey wuxuu ahaa kii daraad baraa oo ka dhacay, dad shacab lagu dilay. Ciidanka deegaanka Dooy degan waa loo diiday inay ciidan noqdaan, waa loo diiday inay xaqooda helaan. Ciidamo kala kor looga keenaya Baydhabo, baraa oo ciidana lagu soo daabulay Diinsoor, saasoo kale ciidan geeneyna ayay ku hanjabayaan maamulkan Koonfur Galbeed ee walaalaheen reer Mirifle. Annaga maamulkan sidaasaan u ixtiraafsannahay, waxaan nahay laba maamul oo simanannahay. Baay Bakool markii la isku daro waa 9 degmo, 8 degmo waay. Markii la isku daro Dooy iyo Shabelle la isku daro 12 degmo ka badan waay. Marka in ayagana maamul ay ahaadaan ayagoo naga yar oo tir ahaan naga yar, deegaan ahaan naga yar, dad ahaan naga yar, annagoo ka badanna maaragtay naloo diido ama la hor istaago, caqabada loo dhigo, waxa waaye waxyaalaha Soomaaliya ay 1991 ku burburtay oo ilaa hadda deegaanadeena 1991 aan taagana annaga weli dhibkii kama bixin. Dhibkii waxa looga bixi lahaana waa calankan. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha meel walbay joogaan, yaan la fiirin siyaasiinaan qabnaa oo dowladda federaalka noogu jiro ama state-ka noogu jiro ama kanaan leenahay odayaal aan leenahay, yaan la fiirin odayaasha aan leenahay iyo siyaasiinta aan leenahay, wax way qaban waayeen. Muddo 10 sano ayay dhisan tahay dowladdan Koonfur Galbeed, xaqii waa soo dhicin waayeen.
dhibaatooyin degmo u gudbaysa ma leh, shacabku waa la iska dilaa. Marka haddaan maanta soo tirino shacabkeena dhibaatada haysata, halkan laguma soo koobi karo. Warka anoon sii badin soo koobi doono. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ciidamada deegaanka ee waran shangamaas la leeyahay ee beesha tuni ee baraawo ku sugan inay is abaabulaan, inay deegaankooda ay maaragtay amnigiisa ay gacanta ku dhigaan. Sababtan saas u leeyahay waxa waa ciidanka meesha jooga ee Koonfur Galbeed laga keenay. Magaaladii wuxuu ka dhigay amni darro, jaadkii ayuu dhacay, gabdheheni ayuu kufsaday, cid ka hadashay male, laba qof oo shacaba afar maalin ka hor dagaalkii dhacay ku dhimatay, qof u tacsiyay male, maamul ka hadle male. Annaga maamulu ah waa doy Shabelle baraa maanta laga bilaabo doy Shabelle waaye, doy Shabelle state waaye, dadkeeda waa doy Shabelle state, waa reer digil afgooye saas oo kale. Degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose dhammaan waxaan ugu baaqayaa ciidamada jooga oo deegaanka ah in la is abaabulo. Qof aan ciidan lahayn xaniye ma leh, xaniyahaynaan koraynaa, naf iyo maalaan huraynaa. Cid allaale ciddii nooga hor imaato inaan nidaam suubsanno, oon dadkeenna dhibaatada aan ka bixinay ciddii diiddo ka hor imaato, waa iska dhicinaynaa. Xeelad afna waa isaga dhicinaynaa, adinna waa isaga dhicinaynaa insha allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan si degdega baaq ugu jeedinayaa beelaha digil, odayaasha digil, nabadoonnada digil inay dhex galaan walaalahad ku dagaalamaya degmada Qoryooley, dagaalada la joojiyo. Jiidi iyo Gare waa dad walaalo ah, waa digil. In la isku dir maanta oo laga dhaadhacsiiyo adinka iskale Qoryooley iyo adinka malihidiin cadaawaha ka shaqeynaya arintaas, waa la soconaa inaad adinkana ka foojignaataan. Sidoo kale degmada Dinsoor dadaalo nabadgelyaha ka socday oon arkaynay baraha bulshada kala socodnay, waa in la xoojiyaa nabadgelyada, la xoojiyaa. Dinsoor waa deegaan digil waay, deegaan dabarro waay. Annaga haddaan doy Shabelle nahay, sidaasaan u aqoonsannahay, insha allah qof dulmin kara male. Qabiil walba meelaa lagu yaqaanaa, qabiil walba meeshii lagu yaqaanana cid ku dulmin karta malahan. Walaalayaal, colaad waa in la joojiyaa. Waxaan joognaa xilligii aan doy Shabelle u istaagi lahayn, naf iyo maal u huri lahayn. Sidaad la socotaan, annaga waxaan nahay guddigii daadihinaya gaarsiinaya doy Shabelle ilaa hoggaamiye laga doorto. Shir weyn ayaan ku baaqnay, xamar la isugu imaan doono magaalada Muqdisho ka dhici doono maalinta iyo taariikhda iyo shirkaas xilliga u dhici doono. Guddi baa loo saari doonaa, waana maaragtay mediaad kala socon doontaan. Odayaasha degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose jooga, nabadoonnada iyo dooy kulli waa la soo aruurin doonaa, xamaraa la isugu keeni doonaa, qarashkoodana dooy Shabeellaa bixin doonta insha allah. Isku tashi ayaan wax ku dhisanaynaa. Waxaan kaloo rabay inaan fursadan uga faa'iidaysto maanta. Dooy Shabelle waxaan taageero ka helnay bulshada caalamka, waxaan taageero ka helnay safaaradaha hay-adaha kulli Nairobi ku sugan. Markaan la kulannay, u soo bandhignay dhibaatada deegaanka iyo shacabka rabitaankooda, aad ayay noo taageereen, aad ayay noo soo dhaweeyeen. Waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo ah madaxweynaha hadda xilka haya, mudane madaxweyne. Soomaaliya waa federaal, dastuurku wuxuu sheegaa qodobkiisa 48aad, laba gobol oo isku tagtay si voluntary ah go'aansaday waxay noqon karaan state. Wax walbana dastuurka ka weyn, dastuurka in lagu dhaqmo oo la hirgeliyo ayaan u taaganahay halkan. Dastuurka xaquuqna siinaya inaad nagu taageerto, na soo dhaweyso, ayaan maaragtay kaa codsanaynaa, kuugu baaqaynaa, kuu soo jeedinaynaa. Dadka dooy Shabelle degan, qabaa'ilada degan dhammaantood ayaa laysku keeni doonaa. Cid walba ama qabiil walba xubintii uu kulahaa, xaqa uu kulahaa wuu ka heli doonaa. Calankaas hoostiisa waxay ku heli doonaan nabadgelyo, waxay ku heli doonaan horumar, waxay ku heli doonaan bashbash iyo barwaaqo. Calanka Soomaaliyeed oo buluug ah annaga waa ka weyna intaas. Calankan Koonfur Galbeed in dadkeennu ay nabad ku helaan, horumar ku helaan waa ka weyn. Taas waxay kaliftay inaan isku tashanno, calan suubsanno, nidaam suubsanno. Annagu haddaan dooy Shabelle nahay, 5 milyan waa ka badan yihiin dadkeenna. Sidaa daraaddeeda reer dooy Shabelle, inaad indhaha furtaan, dhagahana aad furtaan, isku tashataan, isku tashanno, lays aamino arintan dooy Shabellena.
garab la siiyo naf iyo maal ba loo huro ciidan haddaad tihiin, haddaad odayaal tihiin, haddaad aqoonyahan tihiin, haddaad ganacsato tihiin, haddaad ganacsato tihiin, haddaad culimaa u diin tihiin, haddaad waxgarad tihiin, haddaad aqoonyahan tihiin, dhammaanteena bulshada qaybaheeda kala duwan inta ugu muhiimsan dhammaanteena waxaana looga baahan yahay isku tashanno. Maamul ayaad leedihiin reer Dooy Shabelle, beelaha degan maamulkiinu waa Dooy Shabelle State, calankiinu waa kaas. Dastuur iyo nidaam iyo shirweyne lagu dooran doono hoggaan maaragtay si dimuqraadi ah lagu dooran doono oo ku casumi doono dawladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga Muqdisho lagu qaban doona insha Allah gudiyana u saareyna saan hore u sheegay. Waxaan u mahadcelinayaa inta u taagan Dooy Shabelle ee dhalinyarada reer Dooy Shabelle qurba joogta ah iyo kuwa gudaha Soomaaliya joogo qaybaha kala duwan bulshada ee taageeray arintan aad iyo aad ayaad u mahadsantiin walaalayaal. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo hay'adaha caalamiga oo la shirnay ee aad noo taageeray, ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Insha Allahu Tacaala ballanteenu waxa weeye inaan Dooy Shabelle taagno dhisno, calankeedii deegaanadeenii laga taago, maamulka oo hirgalo insha Allahu Tacaala. Waa kii looga bixi lahaa dhibaatada 40 sano iid haysata ee degmo degmo u gudbaysa aysan jirin jidki, meel walba waa xiran yahay, meel walba jajaban tahay, dekedo ma qabno, eelboor ma qabno. Eelboorkii ugu horreeyay la dhisay Dooy Shabelle baraa waa laga dhisay 4 milyan iyo bar lacagaa lagu cunay, bacaad waaye. Yaa dhisay? Dadkii dhisay waa taqaanaan, ani hebel ma dhahay. Hadda lacagtii jawaabka lagu shubtay 4.5 milyan aa lagu dhisay, bacaad waay. Haddii roobda oo diyaarad ma soo deganayso, dadkii ma awoodaan inay $90 xamar ku tagaan maalin walba, jidkii ma mari karaan, kuwii afka duubnaaya dhexda u taagan, ciidamo fara badan ayaa joogo Baraawe oo Amison ah oo ciidamo military leh ayaa joogo, 10 sano meesha fadhiyaan, waxay xoreen la'yihiin Sablaale oo 12 kilometer u jirto deegaanada ku hareeraysan dhan way xoreen lahayn, maxay meesha u joogaan? Arintaasna hay'adaha caalamigan kala shiri doonaa, United Nations-kan kala shiri doonaa, waa laba mid inay noqoto in ciidamadaas ay howlgalaan, ay deegaanada meesha wixii loo geeyay ay u howlgalaan, ay xoreeyaan, iyo in maaragtay annaga ciidan dhisanayna Dooy Shabelle ay taageeraan annaga xoreysanayna deegaanadeena insha Allahu Tacaala. Walaalayaal waa mahadsantihiin, ballanteenu waa Dooy Shabelle oo aan ka wada qayb qaadano.